gabadhan su'aasheeda jawaabteedo saxan ma rabtaa wax yar ila joog ee i dhageyso sheeg wax ka cad barafka habeenkana ka madow in la cuno ay xaaraan tahay in la cabana ay xalaal tahay ragguna ay isticmaalaan 3 jeer maalinkii dumarkuna ay isticmaalaan 1 mar cimrigooda ugu horeen jawaabto idil waa qabriga waxa barafka ka cad waa karfanta waxa habeenka ka madow waa qabriga mugdigiisa in la cuno waa xaaraan maxaa laga wadaa meedka in la xanto waa xaaraan in la cabo waa xalaal maxaa laga wadaa qabriga dushiisa hadduu roob ku do'o biyahaas qabriga soo dulmaray meel gudin iskugu yimaaday biyahaas waa la cabi karaa ragguna ay isticmaalaan maalinkii 3 jeer maxaa laga wadaa xilliyadu wax la duugo waa 3 waqti 3daas waqti waxay kala yihiin subaxdii ilaa duhurkii duhurkii ilaa casarkii casarkii ilaa maqribkii habeen in wax la duugo waa kiraahiyo ma banaana dumarkuna ay isticmaalaan 1 mar cimrigooda maxaa laga wadaa sida caadada ah dumarka qabriga ma galaan meedna ma dhex dhigaan balse waxay booqdaan qabriga 1 mar halkaas mar waa markay dhintaan haddii aan wax ku faa'iideeyay sii shar garay videogan mahadsanid.